حل دبان دقال بيلاديو سببي خساروين كلا دبان اي كدعين قبل كقل قدود ايا مركا لو حاد دقنينو كلا دبان لودري بيلاها والالاها اهي كود دقال لماي ديگان داسي هوستاقا قبل كقل قدود اي مامل كقل مدوك تاليسكا بوليسكا دقمدا قرعالي قبل كاسي واي وهليان سراكيل كلا ايا قارا اي دقمدا لغو مقا عابو بلان بلا اي قبل كاسي كاسي واي وطاقين ان مركا لدقنينو اي ودران بيلاها والالاها اهي كود دقال لماي ديگان كحرالي oo hoosaga degmada Ballanbale ee gobolka Galgaduud shacabka deegaankaasi ku sugan qaar kood ayaa isaga barakacay deegaanka si ay uga fogaadaan qasaaraha dhimasho iyo mid dhaabac ee dagaalku uu sababay gaashaanle Cusmaan Cali Huudey taliyaha booliska degmada Gurceel ayaa sheegay in shacabka xilligan culaysyo abaareed ay heystaan aanan loo baahnin in loogu daro culado waxaana dhinaca kale uu uga digay beelaha walaalaha in mar kale culadooda ay soo laabato nabad waad aragteen dadka hadda dagaalamaya waxa waaye xid waa walaal waa ehel waa inta iskarab siinaysay waa inta maaragtay isku ciidaminaysay waa inta miyiga waxa waaye waxay xoolaha iyo maaragtay ayay dhaansadaan dhaanka hadda dhaanka isla dhaaminaysay waa inta amaahda kala soo qaadanaysay hadii ay nabad jirtana intaas waa intii walaagayso waay nabad wanaagka ay leedahay marka waa arti nimada gabadha la isisiiyo dadkii iyo tirisa xoolihii iyo baadidii la isku soo celiyo nabadu qiimahaas ay leedahay alaabtuna waad aragteen gurigaadii aad ka maadato xoolahaaga iyo hadii geedkaas gaaraan aadan ka daba geli ka daba tegi karin iyo ninkii walaalka ahay aad ka baqday ama walaalkaa uu ku dilo ama aad tisho ilaahay ma aragtay ha keeno barwaaqo iyo khayr saa ummadiisa quudi jiro arrabada ku uumay ilaahay ma aragtay u keeno barwaaqo dadka kale ahalka oo walaalka ahna hadday dal jiraan hadday dibad jiraan inay isku naxariistaan islaamku oo qofka walaalka maanta xaaladiisu xun tahay la karab istaagana hadda ilaahay agtiisana ajira loogu helayaa maalka la yiraahdo dadka walaalka hona waa ku noolaanaya marka waxaan leenahay iyagana qof walba awoodi karta inay waalidka ka absiiyaan colaadaan haysato abaartuna haysato inay karb istaagaan iyana waan ugu baaqaynaa hadii alla idmo cumar guxurbaynta city waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena youtube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.